بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحنكال لينا أما كهل لينا يوم كل حجرنا وحيابه من دوريها اللي هذا هو خمرة هو سيمانتا خمرة أي هو سيمانتي والله لو وحي نص هي كسوة عروري خمرة حران تنمين تهذا يعقاب كقفك عباء waxa la waxa soo dhan kuwana soo hosgaleen maxajir waa isku xukun nabiga ayaa xukumay waa waxa la wixii maskaxdaada aqligaaga qariyaba khamra inay tahay marka muskir kasta waa khamro saasu nabigu kaleey salaatu wasalam kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram marka waxa la wixii maankaaga doori halkaas waxaan ka hadlayna kuwa ugu khatarsan waxa ka sii khatarsan kokaynta opioidska opioidiska waxaa loo qaataa waxyaabaha soo socda ruuxa qaata waxyaabaha soo socda ayuu dareema mid wax weeyaan marka aad qaadanayso ee jirkaaga ku jirto maxaa dareemay koo waa horta waa xanuun bi'iye xanuun kasta xanuunkaas muruqa ka yimaado lafa ka yimaado ubucda hoose iyo urkujirta ka yimaado meel kastaoo jirkaaga hay ka yimaadee markaad iyada qaadato marfiin lagugu gubo markaad gubato waxaan garanayaa maalin anigoo shaybaad ka shaqaynaya yaan oven gubtay oo cad baa anoon arkayn baan gacanta saaray xanuun xanuun qof qabta ka ugu daran buu ka mid yahay xabad marfiin oon baa laygu duray waxa weeyaan wax aan dareemay oo xanuuna ma leh xanuun markaasi ay igu dambaysay marka xanuunada xoogga badan meel kastoo ay ka yimaadeen ama gubasho ama xabad kugu dhacdo ama laf jabtay ama wax kastaba xanuunadu qofka bani aadamku uusan u adkaysanaynin iyagaa lagu duraa marka dhinaca marka laga eego waa nicmo weyn oo ilaahay xaggiisa ilaahay ina siiyey weyn nicmo waaye markii si saxa loo adeegsado marka waxaa la rabaa inay cisbitaalada bes taallaa la rabaa iyadoo cirbada inay cisbitaalada taallo ay rabaa waxa dhacaya marka ma taqaana waa lagugu duray xanuun baa ku hayay waa lagugu duray haddana xanuun kiiba qaato waa lagugu duray haddana xanuun kiiba qaato waa lagugu buray waa lagugu duray waxay leedahay wax la yidhaahdo barasho addiction ana ama dependence ayay leedahay waxa weeyaan jirkaagiiba ma shaqaynayo haddaadan iyada helin marka waxaad rabtaa inaad mar walba hesho waqti marka la gaadho marka jirkaaga ka baxda ama dhiigaaga hoos uga dhacda heer markay hoos uga dhacdo waa inaad iyadii hesho haddaadan helin maxaa kugu dhacaya waa sheegi doonaa waan tirinaynaa waa liis dheer marka intaad muddo qaadanaysay dawadaas ama matramadol ama morfin ama nalorfin ama waxay rababa ha aadeen waxa weeye maxaad dareemaysaa waan sheegi doonaa insha allah marka dhib weyn baa u imanaya qofka marka wuu baranayaa qofka wuu baranayaa qodobka labaad horta taas waa faa'iido uu qofku wuxuu u qaadanayo oo waxa weyn xanuunkiiba kaa baxaya waxaa kaloo kaa baxaya welwel kaa baxaya welwel ma leh qofku welwel hayo hadduu qaato waxaa kaloo ay leedahay waxa la yidhahdaa euforia euforiyada waxaa la yidhahdaa waa farax aan xad lahayn farax xadka bax ah faraxa xadka baxda ma taqaanin goortuu dhaco waa kuwa banooniyada ciyaara bartiito ama maaragtay ciyaar laba tiim ay iska soo horjeedaan oo masalan final oo kale ah magtaba adduunka markay qola ay gool dhaliso taageerayaashaasi waxay sameeyeen waad aragteen waxay sawaxanka iyo faraxa iyo miyirba ma leh way taasaa euforiyada taasoo kale wey marka taasna waa qodobka saddexaad waa labaad baan u jeedaa midda saddexaad baa ka sii xun marka yaa ka sii khatarsan tan yaa marka dambe ay u qaataan laba shayba way u qaataan marka hore si kastaba ku baro markaad barato kama go'i kartid oo haddaad aad damacdo inaad dayso halis baad geli oo cudurada aan dhibaatooyinka aan sheegi doono ayaa yuu qofku dareemayaa xanuunkii hadda waabuu daayay laakiin muxuu u qaadanayaa wuxuu ka helaa waxay u qaataan tanaa ka mid a qofku markii uu
qaato dawooyinkan markuu u qaato ama daroogadan markuu qaato wuxuu dareemayaa dareen aan khamrada ka daran. waxa weeye wallaahu laa yastaxyi min alxaq weeye, annaga waxaan sheegaynaa cilmi baan sheegaynaa. ninka iyo naagtu markay isu galmoodaan camaladaas la samaynayaay waa waxay naftu jeceshahay ku raaxaysato. weliba raaxadu waxay ugu badan tahay marka la gaadho wax la yidhaahdo af soomaali af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa annashwa baa la yidhaahdaa, af laatiinkana orgasm baa la yidhaahdaa. af soomaali ma aqaan adigu. waa qofku marka ay biyuhu ka baxayaan, ninku markuu biyaha ka bixi, qofka dumarka markay biyuhu ka bixi waa wax ilbiriqyo socda. laakiin ilbiriqyadaasi waa ilbiriqyada uu qofku dareemayo waxa noloshii soo maray ugu macaan uu dareemayo ee ugu raaxad badan ugu jecel yahay waxa loogu noqnoqdaana waaba iyada waa wax fiican. laakiin muddo yar bay socotaa oo ilbiriqsiyo ah. qof walba wuxuu jeclaan lahaa inay u dheeraato. tan soo maaha. tan markuu qofku qaato wuxuu dareemayaa dareenkaas oo kale. markuu qofku biyaha ka imanayaan wuxuu u dareemayaa macaansiguu macnaansanayaa ayuu dareemayaa, taasoo soconaysa muddo dheer soconaysa, laga yaabo saacad dhan inay u socoto. marka taa wuxuu ku bedelanaya male tiibuu rabaa mar walba tiibuu u qaadanayaa dawada, wuxuu u qaadanayaa sunta. intaas waa wuxuu isagu jecel yahay u qaateen. laakiin maxaa ka hooseeya? hadduu iska badiyo waxaa ku dhacaya waxa la yidhaha respiratory depression. maskaxdiisa neefsigan inagoo aanay neefsanayna maskaxda laga xukumaa, meel santara oo maskaxdeenna ka mid a ayaa xukunta, meeshaas shaqadeeda ayuu yaraynayaa. qofka neefsigiisa ayaa yaraanaya, waxaa suurowda waa dhinta. hadduu overdose baa la yidhaha, hadduu iska badiyo isagoo meydaho meel jiifoon baa la arkay. sababtu maxay tahay? waxaa fadhiistay neefsi, uu neefsan waayey. waxaa kaloo ay leeyihiin markay iska badiyaan mantag bay leeyihiin. waxaa dhici karta wadnaha garaaciisu inuu bato, waxaa dhici karta bresherku inuu dhaco. waxa u keenaa qofkii bahashaas iska badiya waxaa loo yaqaana constipation, in saxaradu ay ku dhegto oo sibuus ay ku dhacdo, in xameetidiisa ay dhagxaani ay ka samaysanto, in waxaa jira xameetida. horta xameetida sida dhan haddaan idiin sheego xameetidu waxay tahay wax kale maaha, ruux bani aadamka ah iyo xooluhuba waxay leeyihiin tirada ugu fara badan ee unugyo ah oo dhiigga cas ah ayay leeyihiin. dhiigga cas warshadda soo saarta waan sheegnay oo waa dhuuxa lafaha balbalaadhan. haddii la eego dhiiggeenna halkii mililitir shan waxaa inagu jiraa, shan litir baa inagu jirta qofka sar, shan litir oo dhiigga ayaa ku jirta. shantii litir, litirkii meequu noqonayaa? waxa weeyaan waa boqol centimeter, centimeterkiina waa kun millimeter. marka mililitirkii kastoo isaga ka mid a ama siisi aan idhaha ayaa waxaa ku jira shan malyan baa ku jirta oo unug, shan malyan oo unug baa ku jirta. marka unugyada cascas aada bay tiradoodu u badan tahay, dhiigga yay wareegaan, way cimri dheer yihiin ilaahay qudradi, ilaa boqol iyo labaatan maalmood bay noolaadaan, laakiin kadib way dhimanayaan. markay dhintaan iyaga waxaa ku jira protein baa ku jira la yidhaahdo hemoglobin, oo ka oksijiinka qaada. hemoglobinkaas wuu weyn yahay oo haddii uu kelida aado kelidu may dhimanaysaa, qofku wuu dhimanayaa markiiba. waxaa dhiigga ka soo qabanaya markiiba beerka ayaa arrintaa qaada, beerka, beerkaa soo ururiya, beerka ayaa kala saaraya hemoglobinkii qaybihiisii kala duwanaa ayuu u ururinayaa. qayb intuu jarjaro yaa waxaa loo celinayaa brotiinka building blockskiisii amino isidskiisii baa loo celinayaa. laakiin qaybta dhexe heemka la yidhaahdo waxaa soo qaadanaya beerka ayaa soo qaadanaya, unugyada beerka ayaa soo qaadanaya. waxbay waxay ku xidhayaan wax la yidhaahdo
glucuronic acid waxbay ku xidhayaan adiga iska dhaaf waxyaalbay ku xidhayaan kadib yaa waxay ku soo darayaan waxay iska soo bixinayaan beerka ayay ka soo baxayaan waxay ka tuuboon yar yar uu beer ku leeyahay ayay ku soo baxayaan taasa waxa la yiraahdaa xameeti xameetida waxa la yiraahdaa maqlaysaan taa weey marka xameetidu maxay tartaa waxay tartaa dheefshiidka gaar ahaan waxa dufanka ah shiiditaankiisa ayay shaqo ku leedahay ugu dambaysta xiidmaha yar qaybtiisa hore oo la yiraahdo duodenum ayay ku dartaa qofka dawooyinkan xunka a qaata waxaa xidhmaya albaabkaasaa xidhmi markaasaa xameetidii kama baxayso beerkii marka waxaa ku dhacaya qofkii tacbaan buu noqonayaa inuu arrimaha u dhinta ayaa suurtagalaba waxaa kale sidii kii hore aan sheegnay sidii khamradii oo kale bankriyaaskii ayaa isagana jiranaya oo waxaa ku dhaca bankriyatitis baa laga yaaba inuu ku dhaco keliya haddaynu u nimaadno keliyaha shaqadoodu way yaraanaysaa kaadidu way ku dhagaysaa dhagxaanna waxay ku samaysmayaan keliyaha naag haddii iyadoo uuraysata ay waxaa qaadato foosheedu way dheeraanaysaa in la qala mahane dhali kari mayso maqaarka cuncun bay leeyihiin marka waxaasoo dhibaato ay leen waxaan u imanaynaa marka waxaan yidhi hadduu qofku qaato iska kari maayo waa inuu mar walbaba qaato hadduu intuu barto qaadan waayo maxaad u malaynaysa maxaa ku dhacaya intan oo calaamo ayaa lagu arkayaa kow sanka unbaa biyaa ka butaacaya bulsankiisa uu da-ayaa ilmadu way da-aysaa ilinta ama ilmada dheh maanta oo dhan wuu hamaansanayaa jidhidhicyo ayaa jirkiisa qabanaysa wuu neefsanayaa maanta oo dhan wuu hinraagi neefta ayaa ku yar oksijiinka ayaa ku yar wuu kululaanayaa jirkiisu waxaa isagoon qandhahaynin oo infection isu jirin buu kululaanayaa murqaho dhan baa xanuunaya meel walba wuu cabaadayaa meel walba xanuunaya xmuurkataa laga qabanayaa dhabarkaa laga qaban oo calooshaa laga qaban oo lugahaa laga qaban oo wariqabtaa isu haynaya waa ta ugu xun waaye murqo xanuunkaasi hadda marka afka laga leeyahay bay dhib yartahay maahane markaad aragto qof iyaga oho qabo waad yaabaysaa in qofkaas silicaya rafaadku ku nool yahay way mantagayaan marka dambe wayna shubmi dadkana way dilaan marka sidii wax waalan oo kale dawadiibuu rabaa hooyadii keen buu leeyahay wuu dili hooyadii lacag keen buu leeyahay hadday u diidda wuu dilaya haddii kale wuu soo xadi haddii kale dadkuu dili maxaa jira nin waalan weeye marka taasna waa sidaas waxa sidaasa miyaa shareecada islaamku ay ogolaan kartaa waxaan u imanaynaa kokaynta midda la yidhaahdo tan waxay u badan tahan la yidhi dalka la yidhaahdo colombia geed ka baxo oo kook la yidhaah caleentiisa ayaa laga dhalaaliyaa tan waxa ugu caansan ee la yaqaano waa kokaynta baasha la yidhaah kokaynta nasiib darra iyada nafteedu marbay dawo tahay oo waxa loo yaqaano local anesthesia kawaabyada dadka la kawaabyeenaya ma aragteen marka ama qofka la qalaya ama wax lagu sameynaya cirbadda inta la qaado lagu kawaabyeenayo waxa weeyaan waa iyada kokayntaas wey iyaday ka samaysan tahay waxaa kaloo jira xanuuno wadnaha ku dhaco oo aritmiyaasha xun markii wadnahu intuu uu ku dhaco waxyaalaha asma qalbiyada la yidhaahdo oo xidid uu fadhiisto maaragta iyadana korontada ama electricity-ga wadnaha ayay saxdaa cyclocaine baa la yidhaah marka horta dawadaas way taa laakiin dhibka ay keentaa iyada waxaa laga qaataa afka ayaa laga qaataa tan xididkana waa laga qaataa sankana waa laga qaataa oo fif ayaa saddexdaba waa laga qaataa iyaduna maxay tartaa maxaa loo qaataa waxaa loo qaataa waa lagu mirqaamaa enhanced mood qofka markuu iyada qaato wuu mirqaami soomaali mirqaankay taqaan qaadkaa la yaqaano mogtahay waa eray la yaqaano
قف هو مرقام يقول فرح بعلاقة وضع فرح تكبها أيو سمعنا يا أو ليدا هذا يوفوريا ومدي أشيء إنه مركي جول كلا دليا أما مركي امتحان أتسوق يسأل وش يقول لحظة داس مدة صدحات مركا تينا ويدريميا أورجازمي أشيء أي نشودي ومركي درنكي قفك مركي بيوكا إمانا يانو كلا تينا ويدريميا تانا ويقربان تانا ويقربان لكن سنت كل حجرت معي تاعي وانها جرى عيسى بدنيا دي كربا كل عيا ويكلوا لنا يان وكلال با كل عيا هدي اسكسي بديان وح pressure كأد بوسي كعيا وانها جرى عيسى أد بو بدنيا نفط ويكود عيسى قلل أي كود عكرا أو قلل كران ماذا حنون أن لوت كيسن كرين أي ليهين وحد لقي كرت مركا إنه استروك كله حدد وقرحضه مسك هذا جوديه سكوي هلا وهالكاسولج أجعنا يدعان أما يدن تامبا مركا تاس وحويان مركا هالمر إسكب بضيان دتك سد هذين مركا يقول لمن تاس وكلينا ونقول لمن دتك تاس كأوقات عذر هذا كله عم حين عذر عادي أو كلي sambabadoodu way qalalayaan saasan dhahna lung fibrosis way qalalid qalf buu noqonayaa sambabadii marka wax oxygen uu ku keenayo male qofka waa dhimanaya beerku wuu dhimanaya oo liver cirrhosis baa ku dhici ninkii waxa ku dhacay raganimadiisa maalintaas ugu dambeyn tana yaa naagu ah uu qaadanayo naasa ayuu yeelanaya ninkii naagahi iyaga oo no iyaga oo ay sooyeen aysan dhalin bay naasaha aanay keenayaan dhalmadu way ka tagaysa caadadan way ka tagaysa ilmihay dhalaan isaga oo wadnaha ceebaha cudurro qaba ayuu dhalanaya ugu dambeystana way waashaan dadkaasi way waashaan marka kuwaasna sidaas ayaan leenahay waxaa jira qaybta shanaad oo la yiraahdo psychostimulant psychostimulant ka iyagana marka hore dawo ahaan ayaa loo qaataa waxa ugu caansan hal dawo marka dawo la yiraahdo kuwaas methylphenidate baa la yiraahdaa methylphenidate ama ritalin magacaas nin nin talyaani oo caalim ah oo de maaragtay cilmiga dawooyinka dawadan sameeyay dadkii koobaad ay sameeyay yaa xaaskiisa rita la dhihi jiray xaaskiisa uu magac daray markaasaas ritalin loo yidhaahdaa xaaskiisa uu magac daray ritalin khataraha uu leeyahay kani waxa weeye fahmada ayuu badiyaa imtixaan haddaad leedahood qaadato waxa weeyaan fahmadaadu way badanaysaa yani waa saa darteed waa laga mamnuucaa waxaa jira ardaygii soo qaata ardada kale uu ka badanayaa khayaano weeye marka waa dembi sidiisuu dembi u yahay fahmada ayuu badiyaa attentionka qofka uu leeyahay ayuu badinayaa maxaanku idhaahdaayey marka wuxuu helayaa mirqaan waxa la yidhaha wuu mirqaamayaa wuxuu dareemayaa qof soo jeeda oo mirqaansan oo maskaxdiisu ay taam tahay oo wax walba fahmaya saasuu noqonaya intaasi waxaaba la dhihi karaa wax xun ma aha baa la dhihi karaa mogta waa wax wanaagsan intaasi laakiin maxaa ku hoos jira dadka kiniinagaa qaataay ugu dambeyn way waalanayaan marka waali koow cuntada uu ka go-o laba hurdada uu ka go-o saddex isaga oo ay ku dhacdo impotence oo raganimadu ay ka tagto inta ugu daran intaas ma cidina ay rabtaa inta ugu dambeysta ay leeyihiin waa sidaas haddaynu u nimaadna qaadku kuwanu ka mid yahay dhibaatooyinka hadda aan sheegnay qaadku ma leh dadka cuna saasay sheegaan qaadka ma leh ayay dhahaan waa laga yaabaa inay runtoo tahay sababtu maxay tahay waa laba
qaadku wuxuu ku jiraa maadada horta oo maaragtay mirqaanka keenta ee psychostimulantka ahee ritalinta isku nooca yihiin maadada cathinone baa la dhahaa. Marka cathinonkii wuxuu ku dhex jiraa caleen ayuu ku dhex jiraa caleenti, caleenta ayaa la ruugi. Marka caleenta waxaad ka helaysaa ay way yaryihiin. Haddii sida inta warshad la geeyo cathinonta laga dhiga oo isagoo kiniini ah, qofku xabad markuu qaato mirqaamaya. Laakiin tan mirqaankii iyo dhibaatadii weyneyd ma helay ilaa uu wax badan cuno. Waxyaabaha ay leeyihiin maxaanku idhaahdaa noocan dawooyinka noocan la yidhaahdo psychostimulantka ay leeyihiin ee uu qaadkuna ka mid yahay waxay soo baxaan oo keliyata markuu qofku wax badan cuno. Taas waa la hubaa. Qofku marka wax badan cuno wuxuu noqonayaa qof amfitamiin qaatay oo kale ayuu noqonayaa. Wuxuu dareemayaa marka waxyaabaha soo socda ayuu dareemayaa. Horta wuu kululaanayaa, hadalkiisu wuu badanayaa, kontrool fiican male oo ma xishoonayo oo wax walba ayuu ka sheekaynayaa. Waxaa laga yaabaa marka dambe in wuxuu inuu gaadho waxa la yidhaaha hallucination. U fiirsado halkaas halwasa hallucination yacna iyo illusion laba saasaa jira. Illusion waxa weeye wax hortaada yaalla ayaa wax kale kula noqonaya, wax hortaada yaalla ayaa wax kale kula noqonaya. Maalin nin ka sheekeynayay nin qaad cunay suu noqday, wuxuu yidhi meel tuulo ah ayuu ku soo qayilay, si fiican buu usoo qayilay, reerkiisii oo miyiga ayuu soo aaday. Ninkii baa ka sheekeynaya libaax meel fadhiya ayuun buu garad uga baxay uu mooday faras iyo wax saas. Libaaxu ragga wuu ka cabsaday, wuu sasaya, wuu cararay, libaaxba wuxuu mooday faras. Marka waxa weeye illusion baa la yidhaha. Midna waxa weeyaan waa hallucination, wax aan jirin baad maqli, wax aan jirin buu maqlayaa. Marka ma seexdaan, wax cuni maayaan, cuntada way ka go'ayaan. Fiiri impotence, mararka qaarkood biyihii baa ka imanaya isagoo meesha fadhiya, maanta oo dhan wuu hadli. Waa marka iska, laakiin haddii wax yar haddii la qaato waxaa laga yaabaa inaad hesho un qaybta mirqaanka ah hore oo inaad alert noqoto. Sidaa darteed yay ka murmaan culimmadu, qaadku miyuu ka mid yahay kuwan, miyuusan ka murmin. Weligeedna waxaa laysu khilaafay culimmada Yaman oo qaadku uu waddankooda aada uga baxo ka yimid, waxay diidaan ay dafiraan inuu yahay inuu maanka doorinayo, caqliga doorinayo, way diidaan. Saa darteed xaaraan maha bay yidhaahdaan, inkasta oo culimmada Xijaaz iyo Sacuudigu ay yidhaahdaan markasta waa xaaraan. Masaladaas hadda ka hor aniga waxaan kitaabkii aan duubay Alkabaa'ir maandooriyaasha umaan isaga daray, laakiin marka dambe oon baaridka aan sameeyey iyada iyo bahal banjo la yidhaahdo oo tubaakada nooc ka mid ah oo Baakistaaniyiinta iyo hunuuddu ay calaliyaanba labadaaba waxaa la yidhi waa karaha ayaa la yidhi. Laakiin marka loo un fiirsado qaadka dhibaatooyinka uu keenayo ama xagga lacagta ha ahaato ama xagga caafimaadka ha ahaato ama akhlaaq xumada uu keenayo ha ahaatee, waxa weeyaan waxaad moodaa inay xoog badan tahay culimmada ku daraya waxyaabahaas khamrooyinka xukunku yineed maandooriyaasha. Ugu dambaysta nooca ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa marijuana ama cannabis ayaa la yidhaahdaa. Iyada nafteedu waxay ka timaadaa geed bay ka timaadaa, geedka xabagtiisa ayay ka timaadaa ama caleenta. Caleentana waa laga sameeyaa, xabagtana waa laga sameeyaa, labadeedaba. Iyada nafteedu waxay u dhowdahay kuwii kale, farax weyn iyo mirqaan bay kuu keenaysaa, qosol aan la kontrooli karayn. Waa si ruux waalan oo kale, sidii ruux waalan buu isoo qoslayaa. Ruuxa aad u qosla anaga waxaan dhihi jiray maqaan sababta, war hebel ma keliya cawleed buu cunay aan dhihi jiray markaan yarayn kolay. Hebel waa isaga qoslaya uuna ma keliya cawleed buu cunay.
رقم كسمالي ده هراء دي للرادية كلها معنا ميكو فرد ده الله أعلم مركا uncontrollable laughter بيليهين مركا وحويان لكن مركا أقدم بيسا وحويان وحي دريميان إيغانا السيدي فيلم باقو دارما سو أجوغو قف كان وحاكود عاية إساقنا وحلا ده hallucination وحانجر وحالغا يابا أفر يلا باتن ساعدود انت ديجي سكو جرتا إنو ميل فردي و ميل ساقو فيرين أيو سيدي قف فيلم فيرسان أيو روحي هورتيس سومران ولاد دقالما ويدا هوريا هاي إيغو هر دقاق فيلم كي باد إيغا وريك فيلم بان فيرسان أيو كو محاي كانتا وحاي كانتا ودنا قراع بلن باي كانتا إندهو أكو عصادا أي كان إيسا دي جاجا أما بريشر كاجا أو هوسو دعاية كان إيسا مرقا هاجا أو ميت أو نغلا كلا أي شيء يي كان إيسا وحي كان إيسا جرير أتسا أو جرير تا أي كان إيسا وحي كان إيسا أن ستيرنس إن أتسعون كرو ويدو دع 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 سيدي مغلدي نرجيه مغلسنا أو كلا إن نغطا أي كان إيسا وحوي وحيابها خمرضة سو هوس كلا عقلك قفك من آدم كقرية اللي نكهة هذا فيلم كودارين يهاي عقلك سيأوي عقلك سوى القرية ما ددنا قرية ساي فيلم بيوفرتي عالم أن كان هاي إنه الحقيقة هاي إنه عالم خيال أي شيء سي دريم ومرت وريانة يو على الوسادية وعكس وقف ريانة يا إنه دتك وحب بدي هاي سواء بقرة سواء دون كده السود وين يو حاس فيلم كاسو في السنة يا marka uu jecel yahay marba inuu qaato way laakiin dhibaatooyinkii ay keenaysay kala waan aragnay marka waxyaabaha horta la qaato oo dhan wax loo qaato oo sabab ayaa jirta oo qofka u geeyneysa waana sheegnay waxyaabaha rewarding baa lagu dhaa aflatinka rewarding waxyaalaha uu jecel yahay ee uu ka helayo laakiin wa intii allah u sheegay wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima haday kuwaas naf'i bay yihiin oo naftu waxay ku raaxaysanaysaa ay tahay oo cilmiga sayniska ama tibbigu uu si fiican u sheegay waxyaabaha uu qofku dareemayo uu ka helayo laakiin mid walba waana aragnay dhibaatada uga ka dambaysa oo dhammaanteed waxay ku saabsan tahay caafimaadkiisa ku saabsan tahay iyo mararka qaarkood inuu noqonayo qof bulshada khatar ku ah wax dilaya gaar ahaan kuwii opioidka oo kale marka uu waayo violent buu noqonayaa hooyadii buu dilayaa lacag keen buu dhihi aabihii buu dili ruuxii uu yaqaan haddii kale magaalada wuxuu dhacayaa dukaamadu dhicaya dadku dhacayaa intaa haddaan kuwa uga baxno waxaanu imanaynaa inkastoo hadda aysan khamrada oo kale aysan ahayn oo caqliga maanka bini aadamka ayna wax weyn ka bedelaynin waxaa ka mid ah sigaarka la cabayo sigaarka isaga waxa weeyaan runtii marka sigaar laga hadli khamra iyo mandooriyaha hoos keenin isaga waxaad hoos geysaa sun hoos keen sun marka ma banaan tahay inaad sun cabto mise maya oo naftaada disho isaga xukunkiisu waa halkaas weeye sigaarka waxaa la hubaa marka aad qeejiso caleenta ku duuban marka la qeejiyo gubashadaas ay caleentaasi gubanayso waxaa ka imanaya wax ka badan 1000 maado oo kulligood wada sun ah ayaa sanbabadaada galaya kun waxaa ugu khatarsan cyanide kamidka la yidhaahdo iyo carbon monoxide labadaas yaa ugu sii khatarsan laakiin waa kumanyaal sida ay kutubaha waaweyn ee harrisonki ay sheegayaan ee muctamadka tibbiga sababadu marka dambe markuu qofku iska dayn waayo uba saddex cudur ayuu halis u yahay waa mid ee waxaa la dhahaa emphysema midda kale waxaa la dhahaa chronic bronchitis waxa weeyaan
برونكيته أن بحين ما أنت أردن وقفيع حب أيو سيديني نفتنا ويكود دقيسا دادكا إنكو مدو بان حد داد عدانكا وجيغو دو وحو نقضا بلو أيو نقضا سنبابادو انت أكسجينك قيادة وآيان باي براران مركاسا واقي هورا وحالة ديه جري بلو بلوترس بالة ديه جري بلو بلوترس يعني وكوي براران مارتا عقارنان اي بلوغ اها حجر اكسجين كو قفك مركو كو يرادو بلوغ بو نغضا ساينوتك بو نغضا غارهان وجيغا ميتا كالي وا كانسر كانسر كبيرك كانسر كبحانو جيدا ان سنببالا كانسر كسنببالا وحا اللهوبا وان هبا يراتشي كو جرين حدير توسي انو كرد حايو سيغارك عبتان كيسا انت سيغارة عبتاي ايو كانسر كب sambabada inuu xiriir ka dhaxeeyo sa darta adduunka waa la ogeeyay hadda kuwii aan ilaahay ka cabsanaynin ee lafooda uun rabay maanta sigaarkii waa la yareeyay sigaarkii waxaa lagu soo reebay dadka aan micna lahayn baa cabba meel ruux sharaf leh ma cabbo meelaha sharafta leh lagu ma cabbo meelaha lagu ilaahay lagu caabudo sigaar lagu ma cabbo suuqyada lagu ma cabbo isbitaalada lagu ma cabbo jaamacadaha lagu ma cabbo iskuulada lagu ma cabbo meesha dadku isku yimaadaan waa meesha kabaha la dhigtay ee dadka aydi iyo meelaha ay fariisaan halkaas aad tagaysaa marka arteena ina sigaar cabto banaanka lagu bixinayo marka meeshii sigaar cabyada meel la yiraahdo magaca lagu qoro marka adiga iyo iyaga iyo meeshii dhanba waa noloshana waad ku soo ori intaasoo cudurina way kugu dhici marka sigaarku isaga xukunka gaarku u leeyahay sigaarku waa sun mana banaana sidaa loo ogaado marka intaasaan waxaan ku soo afmeeraynaa khamradii kuwan aan sheegnay waa khamro khamradu inkastoo ay ahayd tan la cabbo laakiin asalku waxa weeyaan kullu maa khamara alcaqla fahuwa khamrun waxa allah waxay caqligaaga daboolaba waa khamro waa isku xukun mar hadday isku xukun yihiin aakhiri adduunba isku xukun bay yihiin waa xaaraan waa kawaa'irta waaweyn ayuu ku jiraa qofkii banaysta na waxa weeyaan diinta ayuu ka baxayaa maxaa jira khamrada xaaraantinimadeedu waa macluumun min addiini bidaruura waa khamrada kuwa kale kuma jiraan kuwa kale aada looma oga kuwa kale dad yarun baa og inay khamrada yihiin qofkii hadda yidhaahda qaadku uu bannaan yahay ama maaha inuu diinta ka baxayo maaha maxaa jira xaaraannimadkooda wax macluum min addiini bidaruura ma aha laakiin khamrada qur-aankaa sheegay nabiga ayaa sheegay iyada ruuxii yidhaah khamra waa xalaal isagu diinta ayuu ka baxayaa waa waxyaalihii diinta looga baxayeen xalay ee ka soo hadalay ayay ka mid tahay maysarka isaga wax quman kaga noqon mayno wax kasta oo bakhtiyaa nasiib ah bakhtiyaa nasiib la geliyo waa naqaanaa hadda waxba fasiraad badan uma baahna iyaduna maysarkii ayay soo isgelaysaa xaaraam weeye marka insha allahu tacaala darsigii ku saabsanaa yasaluunaka can alkhamri walmaysri qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi وإثمهما أكبر من نفعهما انت أيام كسوة قبيلين هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله